oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawaneysa meel kastoo joogtaanba kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni falaqeynta siyaasada caalamka qodobadan kusoo qaadanayno waxaa kamida ciidanka suudan oo cagtamariyay ciidankii itoobiya iyo suudaan oo gacanta ku dhigtay saraakiishii hogaaminayay ciidanka itoobiya ee ka dagaalamayay gobolka alfashaqada weyn dagaalka suudaan iyo itoobiya oo sii xoogeystay oo ilaa haata socda waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena wadamada jarmalka faransiiska talyaaniga iyo isbaanishka oo joojiyay oo mamnuucay dawada tallaalka covid nineteen ee astrazeneca taasoo keentay in ay dadka ku keentay xinjirow dhiiggaah iyo dhimasho deg dega qodobada iyo qodobo kale caalamiya ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena kusoo dhowaada waa hagaag aynu ku bilowna dagaalada udhaxeeya wadamada suudan iyo itoobiya ayaa sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa waxaana haatan la sheegayaa inay ciidamada suudaan dagaal weerar xooggan ooay kusoo qaadheen saldhig weyn oo ay lahaayeen ciidamada itoobiya inay saldhiggaasi gacanta ku dhigaan ciidamada suudaan kadib markii ay saldhiggaasi qabsadeen haddana dagaaladii waa ay sii socdaan gaar ahaan deegaanka alfo shaqada weyn ku yaala ee magaalada yar ee loo yaqaano barakat waxaana la sheegay in dagaalada halkaasi ka socda aanay istaagin in kastoo ciidamada ay suudan ay ku guuleysteen oo ay gacanta ku dhigeen saldhiga weyn ee ciidamada ethoobiya halkaasi ku lahaayeen waxa la sheegay in saaka subaxdii hore ay ciidamada etoobiya soo qaadeen weeraro xoogan si ay dib usoo qabsadaan saldhigaasi laga qabsaday laakiin saraakiisha u hadasha ciidanka suudan ayaa maanta sheegay in ay iska caabin badan sameeyeen oo ay dib iskaga celiyeen ciidamada etoobiya ay xaqiijiyeen saraakiisha suudan in dagaalkii maanta dhacay ay gacanta saraysay ciidamada suudan leeyihiin oo ay gacanta ku dhigeen saraakiishii hogaaminayey ciidamada ethoobiya ee kusoo duulay bay yidhaahdeen <muchas> ciidanka suudan ee ku sugan gobolka alfashaqada weyn waxay xaqiijiyeen inay haatan gacanta ku dhigeen ciidanka dalkaasi suudan laba sarkaal oo ah generaaladii hogaaminayay ciidamada etoobiya kuwaasi oo ka dagaalamayay gobolka alfashaqada weyn wararka ka imanaya suudan waxa kaloo sheegayaan inay haatan dagaaladu ay socdaan oo ah dib loo riixay ciidamadii etoobiya ee kusoo duulay kuwa suudan ciidamada suudan ayaa la sheegay ilaaiyo haatan in ay saldhigii gacanta ku hayaan kaasi oo ahaa saldhiga ugu weyne ciidamada ay ku lahaayeen deegaanada alfoshaqada weyn wararka ka imanaya suudaan waxaa kaloo ay sheegayaan in haatan ciidamada suudan aanay gelin oo aanay wax dhibaataha u geysanin deegaanka baraakat kaasi oo ah kauu saldhiga weyne ku garab yaallo ciidanka suudan waxaa la sheegay in aanay gelin oo aanay wax dhibaatoa u geysanin shacabka ku nool magaalada yar lmagaalada yar ee loo yaqaano barakad magaaladaasi oo ah magaalo ay ku nool yihiin toban kun oo qof kuwaasi oo ah ddtoo ka tirsan qoomiyada amxaarada oo ganacsiyo waaweyn ku leh magaaladaasi iyo warshada yaryar waxaa la sheegay inaanay ciidamada suudan magaaladaa yar gelin laakiin haatan ay ku kooban yihiin saldhiga weyn ee ay ka qabsadeen in ciidamada dalkaasi etoobiya waxaa kaloo ay sheegeen saraakiisha suudan in ay dib uga istaageen oo aanay gelin magaaladaasi ujeeddaday uga istaageenna ay tahay iyagoooo ilaalinaya sa inay ku xadgudbaan oo ay waxa suuqa ama dhibaataha u geystaan shacabka ku nool magaalada yar وعشاق السودانيين تو إن أيلا ليلا الحقوق ذا بلا آذان كواني دونين إن وحصو آه قامد هو تا وجزتان شعب كونو البركات si kastaba ha ahaatee khilaafka iyo dagaalada udhexeeya ciidamada etoobiya iyo ciidamada suudaan kuwaasoo ku muransan deegaanka alfashaqa ayaa haatan sii xoogeysanaya khilaafka udhexeeya suudan iyo etoobiya ee ku wajahaan deegaankan beerileyda ee alfashaqa waxaa lasoo sheegay inay soo bilaabmeen sanadkii kunsagaal boqol iyo shan iyo sagaashankii wakhtigaasi o ah wakhtigii ay bilaabeen dadkan qoomiyada amxaaradu in ay degaan deegaanka alfashaqa alfashaqa oo la sheegay in ay sharci ahaan marka la eego xuduudaha caalamiga ee la sameeyey kun sagaal boqol iyo labadii ilaa kun sagaal boqol iyo toddobadii taasi oo lagu cadeeyay inay suudaan leedahay maxaa keenay haddaba in etoobiya ku qabsato waxaa deegaan u ah oo dhulkaasi degan qoomiyada amxaarada kuwaasi oo soo degay sanadkii kun sagaal boqol iyo shan iyo sagaashankii kadib markii ciidamadii ciidanka dalka suudaan ee ku sugnaa xuduudka u dhaxeeya etoobiya iyo suudaan ay dib uga yaaceen halkaasi waxaana la sheegay in ay keentay taasi kadib markii uu khilaaf soo dhex galay xukuumadda suudan iyo ethoobia oo waqhtigaasi ay isku qabteen isku day la doonayay in lagu qhaarajiyo madaxweynihii horee dalkaasi masar maxamed xusen mobarik oo markaa booqosho ku joogay magaalada cabdisabaaba taasi oo wakhtigaasi oo xukuumadda dalkaasi ethoobiya ay ku eedaysay inay suudan ka dambaysay kadib suudan iyo etoobiya ayaa isku dhacay ciidamadii suudaniiskiina dib ayay uga yaaceen xadka

ay bilaabeen inay cashuurta siiyaan xukuumadda dalkaasi ethoobia waxaana dhulkii alfashaq ah ay noqotay dhul ay ku xisaabtantay in ethoobiya iska leedahay waa sida lagu xaqiijiyey baaislagu samey baadis uu sameeyey t v-ga caanka ah ee loo yaqaano farac enty for oowebsitkanaguna aan kasoo xiganay wiii watigaas ka dambeeyey etbia waxa ay bilowday inay tiraado dhulkan annagaale laakin sanadkii ui oaai un yo aar iyo tobankii ayaa wada hadale ay sameeyeen ukuumada etobia iyo sudan waxa ay mt xukuumadi beriga joogtay ee dalkaas etobia ay u ogolaatay ooay xaqiijisay in dhulkaniska leedahay sudan laakinse dadkan degay amxaradaain iskga dayso oo si ay iskaga beertaan suudanna way ku raacday maadaama ay murankii ka joojisoy etoobia oo u sheegtay dhulkan dhukeed dhulkii sudan yahay

inu noqdo dagaal weyn oo udhaxeeya labada wadan si kastaba ha haatee bal haatan waxa u eeg tahay in khilaafka iyo iskahorimaadka iyo dagaalka sudan iyo etoobia udhaxeeya inuu sii fidayo oo ku filayo dhammaan bariga africa oo dhan waa hagaag intaa hadaynu kaga dimaadno sudan iyo etobiaiminkana yurub anutagno iyo tallaala covid en wadamada jarmalka faransiiska talyaaniga isbanishka ayaa kusoo biiray wadamadii hore ee norway iyo denmark kuwaasoo hore u qaadacay tallaalka cudurka covid nneteen ee loo yaqaano astraceneca astraceneca ayaa la xaqiijiyey in ay tahay dawadani mid khatar ku ah bini aadamka taasi oo keenaysa xunjirow iyo dhimasho wadamada jarmalka iyo faransiiska iyo talyaaniga iyo isbanishka ayaa haatan soo saaray baaq caalamiya oo ay ku qaadacayaan oo ay dadkoodama digayaan inaan lagu tallaali karin tallaalka loo yaqaano astrisineca waxaana ay sheegeen mas-uuliyiinta waddamadani in ay ka mamnuuceen waddankooga talaalkaasi astereseneca ayaa haddaba qaramada midoobe hay-adda u qaabilsan xagga talaalka iyo xanuunada ee w h o waxa ay sheegtay in aanu tallaalkan wax dhibaato ah u yeelanaynin bili-aadamka oo ay dhowr jeer tijaabiyeen laakiinse wadamada reer yurub ayaa haatan badi waxa ay joojiyeen oo ay mamnuuceen inay dadkoogu talaalkaasi astereseneca ay isku mudaan

reer yurubu arkaan in talaalkan uu yahay mid khatar weyn keenaa oo caafimadka dadka dhibaato weyn u keenaya oo dhimaso u keenaya sikastaba ha hate w h o iyo reer yurub ay hat khilaa weyne ka dhaxeeya oo cunaashaysta iyado ree yurb ay ku eedeynayaan in talaalkan loogu talagala in dadka yurb lagu laayo w agag barnaamn a siyaadam intaas ku dayahay tan iyo kulantiena dambe nabadgelyo